السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي ملك سو joogtaan ku soo dhawaada Somali Technology fadlan subscribe dheh haddii tahay markii ugu horeysay aad soo boqoto channelka Somali Technology. Okay, maanta waxaan idin wadaa computer tips, tricks and hacks. Okay, if you are non-Somalis you can also continue with us because I will be speaking English. I will balance somehow, so if you are new here consider subscribe. Okay, and computer tips, tricks and hacks waxa weeyaan computerkan ayaa wax ka qaadanaa tijaabo ayaan ka qaadanaa qaabka computerada u shaqeeyo waxa ka shaqeysiya iyo hardware-ka sidoo kale. Okay, waxaan sameynaa some funny things. Waxaan ka saarnaa computerka RAM-ka waan tijaabinaa qaabka computerka u soo shidmo ama u shaqeeyo. Sidoo kale waxaan ka saarnaa hard disk-ga waan tijaabinaa qaabka computerkaas u daarmo ama u shaqeeyo. Sidoo kale waxaan ka saarnaa CPU-ga ama processor-ka waan tijaabinaynaa. Sidoo kale waxaan sameynaa switching ama laba computer ayaa hardware-ka waxa u kala bedelanaa RAM-ka iyo hard disk-ga waan arkaynaa qaabkay hardware-kaas u soo dhaweeyaan labada computer-ba. Okay, we are going to do some funny things. We are going to remove hard disk and we shall see how computer will power on. We are going to remove RAM and we shall see how that computer works. We are going to remove also CPU or processor and then we shall see how that computer power on or coming up. Okay, we are also doing switching like RAM and hard disk. Then we are going to see how these two computers will welcome those two new hardware. And sidoo kale waxaan sameynaa upgrade iyo installation waxaan ku shubaynaa operating system-ka ayaan ku shubaynaa Windows 10 iyo sidoo kale upgrade inaan ku sameyno oo Windows hore ugu jiray markaas aan u keeno standard ama Windows ugu dambeeyay latest version. Okay, asxaabay mar labaad ku soo dhawaada Somali Technology. Haddaad ku cusub tahay subscribe dheh hadda hore nolol joogtayna soo dhawaad ku leenahay. You welcome. If you are new here consider subscribe, and if you are with us you welcome once again. Okay, we are going to start next video. We are going to see how to install a new operating system on your machine. Okay, and then next we shall follow our experiment, because you know what, if you are a scientist you have to do experiment to find out what can you solve. Okay, hatta sayniska barnaysid ama scientist aad noqonaysid waa inaad tijaabisaa wax markaas aad doonaysid inaad baratid. Okay, laakiin hatta theory aan aad u baratid aad tijaabin wixii kuma galaacata. So we are going to do here an experiment, then we shall get a knowledge from there. Okay, we have our tools, then everything is ready for us. Okay, waxaan ku kulmi doonaa muuqaalka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.